السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو وناكسنا غيرتها هذا نجد ونيسها إذا الأهنتي بميل والبقى دمية كجبتان. من وزير كهولها جود إيدي بوليس كحفيز كفضل الكصوماليا أو مقدشة كفورة تببر كسابسن طياتة قرشة استراتيجية شقاء وزارة رئيسul wasaaraha Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay Soomaaliya wasiir Beyle oo sheegay inuu u soo gabagaboobay shirkii sanadlaha ahaa ee bangiga adduunka IMF madaxweynaha Farmaajo oo ka qayb galaya madasha iskaashiga iyo Afrika seminaarkan oo maanta la furay shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda howlaha guud ee booliska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay dejinta qorshaha istiraatiijiyada shaqo ee wasaaradda kaasi oo ay bixin doonaan khubaro aqoon durugsan u leh arrimahaasi wuxuuna socon doonaa muddo 3 maalmo ah munaasabadda furitaanka waxa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka maamulka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyadoo mas'uuliyiinta ay sheegeen in ay ahmiyad siinayaan sidii loo tayeyn lahaa shaqada wasaaradda iyo shaqaalaheeda agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Maxamed Imaan ayaa si kooban u sharaxay ujeedka tababarkani wuxuu u xusay in maalmaha uu socdo tababarka ee xooga ku saari doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa tayada qorshaha istiraatiijiyada shaqo ee wasaaradda mudane Cabdi Aadan Hooso wasiirka howlaha guud ee booliska Soomaaliya oo la hadlay shaqaalaha ayaa sheegay in loo baahan yahay shaqaalaha in ay wax badan faa'iideystaan si ay kaalintooda ugu qaataan booliska dalkooda رئيسul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii uu Washington ugu qayb galay shirarkii sanadlaha ahaa ee bangiga adduunka iyo sanduuqa lacagta adduunka IMF intii rئيسul wasaaruhu joogay Washington wuxuu ka qayb galay shirka miiska wareegsan ee looga hadlaya arrimaha deyn cafinta ee dalka wuxuuna ka jeediyay khudbad uu ugu hadlayo guulaha ilaa ay hadda la gaaray go'aanka ee 2020 iyo baahida loo qabo si ay wadajir ah looga shaqeeyo kamira dhalinta dalalka waqtiga dheer ee soo socda in dawladda Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xirnaa qorshaha deyn cafinta ayaa bogaadiyay go'aanka wadajirka ah ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed waxa ayna balan qaadeen in ay gacan ka geysanayaan dadaalada dalka deynta looga cafinayo rئيسul wasaaraha ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxweynaha bangiga adduunka agaasimaha maamulka IMF wasiirada maaliyadda ee Netherlands Talyaaniga iyo Norway iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dawladda Denmark xogayaha horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska iyo mas'uuliyiin ka tirsan waaxda ka qaybgalka shirka sanadlaha ah ee IMF iyo bangiga adduunka ayaa muhiim u ahaa dawladda Soomaaliya oo si buuxda ugu soo baxday dhammaan shuruudihii deyn cafinta ee SMB2 iyo SMB3 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ammaan baxay dalka Ruushka oo ay ka qayb galayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika shirweynaha oo socod doona muddo u dhaxaysa 23 ilaa 24 bisha ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha ururka midowga Afrika maalgashayaasha iyo khubaradu waxay kaga arsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada kor u qaadista iskaashiga ee dhinacyada amniga socdaalka dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada wafdiga dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirarka madasha waxa ay kulan ducoodyo la yeelan doonaan madaxda ka soo qayb galaysa madasha shirkani waxa ka soo qayb galaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka dhaqaaleyno caalami ah shirkado waaweyn oo ay dhanka maalgashi ah iyo golaha guud ee ururka midowga Afrika waxa uu dalkeena u yahay fursad aynu ku sii ama qaadi doono qorshayaasha dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigida fursadaha maalgashi ee jirka dalka
wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalaya shirka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka gaashaandhigga mudane Xasan Cali Maxamed amar dambe iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane Nuur Diiriye Xirsi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in soo gabagaboobeen shirarkii sanadlaha ahaa ee ugu socday magaalada Washington ee dalka Mareykanka kaasi oo ay la lahaayeen madaxda ka socotay Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF. Wasiir Beyle ayaa sheegay inay ka qayb galeen kulan dhexmaray urur ay ku bahoobeen madaxda maaliyadda Afrika iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass oo weelinaysay agaasimaha hay'adda IMF ee Christina Georgieva. Waxaa si weyn u bogaadiyay sida ay ugu heeliyihiin Afrika iyo Soomaaliba gaar ahaan taageerada Bangiga Adduunka iyo IMF ee ku aadan dib u habeynta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ayuu yiri wasiir Beyle. wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qiray in Soomaaliya ay cagta saartay wadadii saxda ahayd ee deymaha looga cafin lahaa